Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waanu wanaagsan arday waxaad ku soo dhabataan English form 2 unit 1 oo ciwaankiisu yahay Betrayed by Brother. Waxa idin soo jeedinay anigu ah Cabdirsaaq Maxamed Nuur daawasho wacan. Waa yahay ciwaankeena maanta aan heysano wuxuu yahay Betrayed by Brother. Walaal la khiyaameeyay. Erayga betrayed waxaa la mid ah cheated, deceived. Marka erayo badan jiro oo erayaas la macna ah. Sheekadan waxay ku saabsan tahay laba qof oo walaal ah. Reading comprehension waxaan ku arki doonaa laba qof oo walaal ah, midna Xuseen la dhaho, midna Xusni. Xuseen wuxuu sameyn doonaa khalad, markaas walaalkiisa Xusni dhihi doonaa ila jir. Xusnina cadaalada ayuu garab siin doonaa. Marka sheekada aad ay u dheertahay, hadal laguma soo koobi karo. Marka reading comprehension waxa iska bilaabayna listening and practicing. Practice the dialogue below in pairs. Practice the dialogue wada sheekaysiga hoose waxaad u sameysaan in pairs laba labo. Musaf ayaa hadlay wuxuu leeyahay please can you tell me fadlan ma ii sheegi kartaa something about justice wax ku saabsan cadaalada. Muhammad ayaa hadlay wuxuu leeyahay yes brother how walaal waan kuu sheegi karaa justice means fairness cadaaladu waxaa loola jeedaa fairness xaqsuurid. Musaf ayaa hadlay wuxuu leeyahay so sidaa daraadeed what do you mean by justice is fairness maxaa ula jeedaa cadaaladu waa xaqsuurid. Muhammad ayaa hadlay wuxuu leeyahay when a people in a dispute markay dadku iskhilaafaan and you wanted to reconcile adna doonayso inaad xaliso be fair in cadaalad ha noqdo your judgment xukunkaaga. Always practice justice markasta cadaalada samey in ruling disputes marka aad khilaafaadka ka xalinayso in your family qoyskaaga and among the people iyo dadka dhexdooda. Muhammad wuxuu leeyahay when a people in dispute markay dadka iskhilaafaan and you wanted to reconcile them adna doonayso inaad heshiisiyo be fair in cadaalad samey be fair in cadaalad ha noqdo your judgment xukunkaaga. Okay, always practice justice markasta cadaalada samey in ruling disputes khilaafaadka markaad ka xalinayso in your family qoyskaaga and among the people iyo dadka kale dhexdooda. Musaf ayaa hadlay wuxuu leeyahay you mean I should be against my family you mean ma waxaad ula jeedaa I should be against my family in qoyskayga aan ka soo horjeesto. Muhammad ayaa hadlay wuxuu leeyahay no maya sidaa ulama jeedo. If they are wrong haday khaldan yihiin don't follow your desires raaci rabitaankaaga bimacnaa qoyskaaga haday khaldan yihiin ha u eexanin rabitaankaagana ha raacin. Just judge fairly kaliya si cadaalad ah wax u xukumi. Just judge fairly kaliya si cadaalad ah wax u xukumi. Musaf ayaa hadlay wuxuu leeyahay okay waa yahay what else can you tell me please fadlan maxaa kale ood ii sheegi kartaa. Muhammad ayaa hadlay yes Mustafa ha we shall always guard ourselves from markasta nafsadeena waa inaan ka ilaalinaa greed hunguruweyninka because greed destroyed those before us. Mustafa wuxuu leeyahay we shall always guard ourselves from markasta nafsadeena waa inaan ka ilaalinaa greed hunguruweyninka ama lax jeclaysi because maxay greed hunguruweyninku ama lax jeclaysigu destroyed wuxuu soo baabishay those before us kuwa innaga naga horeeyay it caused them wuxuuna u sababiyay to shed blood dhiig inay daadshaan and to make lawful ayna banaystaan
ama xalaalaystaan what was unlawful waxaanan banaaneyn ama wax aan xalaal ahayn. Mustafa ayaa hadlay wuxuu leeyahay so sidaa daraaddeed was the best person brother walaal waa kuma qofka ugu fiican. Mohammed ayaa hadlay wuxuu leeyahay the best person is qofka ugu fiican waxa waaye the one who is most retentious waa qofka ugu alla ka cabsi badan waa qofka ugu taqisan. Mustaf ayaa hadlay wuxuu leeyahay who is retentious person waa kuma qofka ugu taqisan manaa waa kuma qofka taqiga ah oo Allah ka cabsada. Righteous waxa waaye taqi waaye qof Ilaahay ka cabsada. Mustaf wuxuu leeyahay who is righteous person waa kuma qofka Ilaahay ka cabsada oo taqiga ah. Muhammad wuxuu leeyahay a righteous person qofka taqiga ah is one who fulfills waa midka oofinayo ama sameynayo the rights of Allah xuquuqaha Ilaahay uu saaray and of his servants iyo addoommadiisa. Waaye righteous person qofka taqiga ah waxaa waaye one who fulfills the rights of Allah midka sameeya xuquuqaha Ilaahay uu ku leeyahay and of his servants iyo addoommadiisa. Mustaf ayaa hadlay wuxuu leeyahay thank you brother Muhammad waa maasanta walaal Muhammad. Muhammad ayaa hadlay wuxuu leeyahay welcome brother Mustaf walaal Mustaf soo dhawaa.